ciidamada israa'il ayaa sheegay inay heleen mid ka mid ah godadka ugu waaweyn ee dagaalyaanada xamaas ee marinka kasa kaas oo dhowr boqol oo mitir u jira marinka muhiimka xadka marinkan dhulka hoostiisa ayaa la sheegay in lagu tijaabiyey inay adeegsan karaan gaadiidka yaryar waxaanaay dhuuntani dhararkeeda lagu qiyaasay afar kilomitir oo gaadhsiisan marinka xadka eris ciidamada yuhuudda ayaa waxaa layaab ku noqotay qaabdhismeedka iyo hanaanka marinkan uu leeyahay kaasi oo ah qaabdhismeedka bilaacadaha biyuhu u maraan ama korontada hawada iyo qalabka iska waxaana gidaarada lagu dhisay shub adag albaabka laga soo gelaya marinkan ayaa ah dhululbo bir ah oo dhumucdeeda ay tahay hal dhibic shan santimitir afhayeen u hadlay ciidamada yuhuudda ayaa sheegay in xamaas -e ay dhaqaalo badanna ku bixisay mashruucan waxaanuu tilmaamay in godkani uu si badheedh ah loogu dhisay meel u dhow iskoyska eris kaasi oo israa'iil loogu adeegsan karo fududaynta gelitaanka sida adag ee shaqaalaha falastiiniyiinta iyo kuwa u socdaalaya inay helaan daryeel caafimaad sidoo kale ciidamada yuhuudda ayaa sheegay in ay soo bandhigeen muuqaal ay sheegeen inay duubeen xamaas oo muujinaya baabuur yaryar oo dhismaha lagu dhex wato tannaalka bakhaar aada u ballaadan oo kumeel gaad ah oo ay ka buuxaan shubka derbiyada lagu dahaado iyo shaqaale dhulka hoostiisa qudaya iyagoo isticmaalaya qalabka korontoa ciidamada ayaa sheegay in ay heleen hub aad u ballaadhan oo ku kaydsanaa godken kaasi oo u diyaarsan in weerar lagu adeegsado ayaa da laga dhisay xuduudka masar iyo saxaaraha sinai taasi oo u oggolaanaysa dadka badeecooyinka iyo hubku in ay isaga gudbaan qasa iyago oo uga sii gudbaya dibadda tan iyo labada kun y afar iyo tobankii dagaalkii lala galay israa'iil shabakada tannaalkan ayaa la balaadiyey xamaas ayaa si joogta ah u adeegsatay si ay uga fududaato soo ridida gantaalada lagu weerarayo ciidamada yuhuawararsoo baxaytobaadkii horeayaasheegancdamaday inay biyo ku furaan godadka ay adeegsadaan dagaal yahanada xamaas ciidamada israa'iil ayaa ku fashilmay in ay ka guulaystaan xamaas muddadii uu dagaal ku socday ciidamada israa'iil ayaa sidoo kale sii wada weerarada lagu beegsanayo dadka shacabka ee falastiiniyiinta waxaanay duqaymo aan kala joogsi lahayn ay ku dileen ku dhowaad sagaal iyo toban kun oo qof oo u badan dumar iyo caruurdt mahaaasoo dhowaada la jaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal soochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolngala s